waa kulanka sagaalaadka fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Jowhar. Ajendayaasha kulanka looga hadlayay ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee miisaaniyadda sanadka 2022, waxaana guddoominayay kulanka Cabdikariim Luqmaan Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta guddiga maaliyadda. Arrintaas ayaa iyaduna ku socotaa. Waxaa kaleeto oo aan soo jeedinaynaa mudan ayaaliya marwooyin sida kuusan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobka leydan iyo lixaad farqadiisa koowaad. Xukuumadda waa in ay soo gudbisaa baarlamaanka miisaaniyad sanadaad kasta. Ugu dambeyn Noofeembar 2020-keeda si baarlamaanka iyo guddiga iyo maxay ahaato dadka oo khubarada ah aan arrintaas aan la wadaagno oo aan u naxaysano si aan si fiican ugu turxan bixinno. Qodobka labaad, xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkiisa 17-aad firqadiisa koobaad xukuumadda waa in ay usoo gudbisaa baarlamaanka xisaab xirka sanadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn bisha Maaj baarlamaanka usoo gudbiso. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su'aalo ku saabsan warbixinta guddiga iyo guud ahaan miisaaniyadda sanadka soo socda weydiiyey, taasi oo ku aadan habka loo marayo soo diyaarinta warbixinta. Xildhibaanada ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2022, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Dr. Cabdikariim Luqmaan Xaaji, waxaana uu soo xiray kulanka sagaalaad ee baarlamaanka. Maanta ayaa maalin sabti ah, kuna taagan taariikhda 2020-ka December 2020-ka kalfadhigeena 2019-aad kulankii aan u doonaynay lana soo hordhigay miisaaniyaddii. Maantana aan dhammaystirinay dooda inta ka dhiman iyo ansixintiiba, waxaa miisaaniyaddii aan cod gelinay natiijadeedu noqotay sida soo socota. Dalku waxaa joogay 58 xildhibaan, waxaa ogolaaday oo miisaaniyaddii ansixiyay sanadka 2022 58 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaanka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay. Anta waa ogola. Xildhibaanada aad bay umaadsan yihiin. Ajendaheena maanta intaas inu loogyahay unu xariyatan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.